khasaare ka dhashay madaafiic lagu soo tuuray xerada xalane ayaa ka dhacay nawaaxiga xeradaasi ee magaalada muqdisho waxaana ku dhintay laba qof halka shan kalena ay ku dhaawacmeen madaafiicdani lagu soo tuuray xerada xalane waxa ay badanaa khasaare laxaad la gaarsiiyaan dadka danyarka ee ku nool nawaaxiga xerada dadka qaar e ay waxyeeladu soo gaartay ayaa loo qaaday isbitaalada iyagoona halkaasi lagu dabiibayo qof goobjooga ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya

adoogii guriga oo macnaha ehelkaas ohaayin waadhinta goobtan ay madaafiicda ku dhaceen ayaa wax badani ka fogeen halka uu ka socdo shirka looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasna ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxda ugu sareysa dowladda cabdiraxmaan shodho nirsal t v muqdisho